fiican oo xiiso lele dhammaantiinba akhyaartaha wada naga daawanaysaa kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan xaruntiisa magaalada stockholm shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa laga soo saaray arrimo ku aadan abaaraha ka taagan dalka madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdii uu hogaaminayo safiirka waddanka faransiiska u jooga dalka kenya oo booqasho ku jooga soomaaliya in ka badan 92 ruux ayaa ku dhintay qaraxyo aad u xoog badan oo ka dhacay magaalada ankara ee waddanka turkiga shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa laga soo saaray arrimo ku aadan abaaraha ka taagan dalka warbixin amurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay axmed saki fadhigii 129-aad ee golaha wasiirada ee somalilan ee maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa sidii caadada ahayd ka qabsoomay hoolka shirarka ee qasriga madaxtooyada somalilan kulankaasi ayaa lagu ansixiyey in laamaha dowladda laga jaro qaaraan lagu kabo xaaladda abaaraha ee dalka ka jira waxaana shirka xoogga lagu saray qodobka abaaraha oo waqtigan taagan madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ayaa halkaasi warbixin dheer ka jeediyey isagoo xusay in abaarihii sii bahayaan oo ay ku fidayaan dhul aanay hore u gaadhin oo hor leh haddii aan degdeg raxmaadka ilaahay inoogu imanna ay arrintu sii adkaanayso sidaa awgeedna loo baahan yahay ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku gurma degdega in loo galo wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan waxna loo gaadhsiin lahaa dadka iyo dunyada tabaalaysan madaxweyne ku-xigeenku waxa kale uu sheegay in ay durba soo gaadheen qaadhaan ka yimi shirkadaha ganacsiga ee waddaniga qaarkood halka kuwo kalena oo shirkadahaasi ganacsiga uu qaadhaankoodu jidka ku soo jiro dhowaanna ay filayaan inuu soo gaadho falanqayn dheer iyo xoog waran ku saabsan xaaladda abaaraha kadib waxaa laysla qaatay go'aamadan qaadhaan ururinta oo ay golaha wasiirada ee somalilan cod gacantaaga ay ku ansixiyeen waxaana ka mid ah go'aamadaasi in xubnaha saddexda golaqaran ee dalka iyo madaxda hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan bixiyaan 200% mushaarkooda oo loo kala qaybiyo labada bilood ee februari iyo maarich ee sanadka 2016 ee aynu ku jirno in shaqaalaweynaha dowladda laga jiro 110% mushaarkooda sidoo kalena loo qaybiyo labadaasi bilood ciidamada kala duwan ee qaranka in laga jaro 105% mushaarkooda loona kala qaybiyo labadaasi bilood madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdii uu hogaaminayo safiirka waddanka faransiiska u jooga dalka kenya oo booqasho ku jooga somalilan warbixin amurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay axmed saki kulankan uu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyi uu qasriga madaxtooyada somalilan kula yeeshay wafdigan uu hogaaminaya safiirka dowladda faransiiska u fadhiya dalka kenya kuna wehelinayeen madaxda kambaniga weyn ama shirkadda bolora oo laga leeyahay waddankaasi faransiiska ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay cilaaqaadka ballaaran ee u dhexeeya labada waddan ee somalilan iyo faransiiska gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ganacsiga nabadgelyada iyo sidii faransiisku uu doorkiisa uga qaadan lahaa aqoonsi raadinta somalilan shirkaasi oo muddo socday warbaahintuna dibadda ka joogtay ayaa markii laga soo baxay waxaa si wada jira warfadyeenada ula hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo safiirkaasi waxaana hadalka ku horreeyey mudane cismaan cabdillaahi saxardeed cadaani wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac dalka faransiiska iyo dalka jamhuuriyadda somalilan sidii iskaashiga hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electioniska maanta inagu soo aadan iyo hadduu yahay sidaan uga wada shaqayn lahayn jamhuuriyadda somalilan inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay safgarasho aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay marka waxa weeye afkarad wanaagsan ayaa maxaa ku dhahdaa runtii ka dhacay
waxaa badan wax walba inay nagala aynu ka wada tashanayno ay naga caawinayaan ayaa laga wadgelinay shirkaas si qurux badan oo runtii isafgarada ayuu ku soo dhacay. Safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliland. Mainly focused on economic matters and cultural matters. As you may know, there is an interest of a very famous, very well-known French company for the management of the port of Berbera. Safiirkani waxa uu sheegay in diiradda lagu saaray shirkaasi labada dhinac ahaa, kobcinta dhaqaalaha Soomaaliland iyo sidii dalka Faransiisku uu maalgelin muuqata uga geysan lahaayeen Soomaaliland. Waxaanu istuul taagay dekedda caalamiga ee Berbera oo uu tilmaamay inay tahay dekad muhiima oo loo baahan yahay in la maalgeliyo. Waxaa kaloo safiirka uu sheegay in dalka Faransiisku uu dhisi doono goobaha aataarta qadiimiga ee Soomaaliland oo safiirka iyo waqtiga hoggaaminaya ay maalmihii lasoo dhaafay ay booqasho ku tageen. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa. Dhinaca kalena xubna ka tirsan qaaraan bixiyayaasha ayaa soo booqday goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Warbixin murta ku saabsanina waxa u dhacday sidan. Wufti ka mid a deeq bixiyayaasha ka howlgala Soomaaliland ayaa booqasho ujeeddadeedu tahay indhayndhayn habsami u socodka arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wufdigani waxay soo kormeereen goobaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socdaan, ka mid tahay xarunta jaamacadda Camuud, Hanuuninta, Qasabka, Galbeedi. Waxayna deeq bixiyayaashu ku qanceen sida maamuusta leh iyo milgaha leh ee diiwaangelintu uga socoto, dadka reer Bowramana u qaadanayaan kaarka codbixinta Soomaaliland, iyo sida habsamida leh hawshaasi looga wado deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxayna wafdigan deeq bixiyayaashu u mahad celiyeen guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo ay ku tilmaameen inay si haboon oo hagar la'aana shaqaalahaasi u wadaan iyo dadaalka dheeraadka ee dardargelinta ah hawshaasi ay ku fuliyeen. Sidoo kalena waxay caddeeyeen in goobaha dhammaantood dadku safaf dhaadheer ugu jiraan si ay u qaataan kaarka codbixiyaha, taasina ay ku tusayso in bulshada gobolka Awdal ay danaynayso in ay qof waliba xaqa uu leeyahay uu guto. Isku soo wada duubo diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxay socotaa maalintii lixaad ku beegan maanta oo Khamiisa. Waftiya Laki, Telefishinka Qaranka, Burma. Guddidii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu u xilsaaray abaaraha ayaa kulan ay qabteen ku soo bandhigay deeq ay ka heleen ganacsatada dalka. Warbixin murta ku saabsanina waxay u dhacday sidan. Xubnahani guddiga shirkani jiraayad ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay warbaahinta u soo bandhigeen lacaga qaadhaan oo ay soo bixiyeen shirkadaha waaweyn ee dalka iyagoo kaga qayb qaadanaya abaaraha baahsan ee guud ahaanba ka jira dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii loo taakulayn lahaa dadkaasi abaartu saameysay. Guddigani oo u dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen lacagtani iyo welibana shirkadaha kala duwan ee soo bixiyay ee dalka iyo muwaadiniinta kala duwan ee ka qayb qaatay qaadhaankani. Xubnaha guddigani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa gurmadka iyo taakulaynta dadka abaaraysan ka horna runtiina uu ka jawaabayna baaqi Ilaahay ee islaamnimadu nagu faran yeelayso oo a dadka walaalaheen ah ee tabaalaysan in aynu u gurmanno oo aynu wixii aynu tari karna ee taakula iyo gacana u lahaano. Iyadoo maanta dadkii ugu horreeyey ee qaaraanka taakulaynta abaaraha ku yabahay badankoodii halkan ay keeneen lacagtii waynu ka gudoomi doono waxna soo diray waxna ay joogaanba ummadda dhammaanteed xil baa ka saaran, mid guda jooga iyo mid dibad jooga, mid wax yar haysta iyo mid wax weyn haysta, inaynu dhammaanteenba iskaashanno oo gurmano oo dadkaasi iyo xoolahaba aynu gaadhno ayaa waajib naga saaran yahay. Taan ku baaqinayna waa taas innagoo nusuusta qur-aanka iyo xadiista ka duulayna. Waxaa la yaalaa wixii qofku bixiyo amba ha yaraado amba ha weynaado ilaahay baa u soo weydaaranaya wax ka khayr badan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu maa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. waxaa la yaala wixii aa bixisaan ee khayra ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan buu idin siin doonaa. waxaan ummadda ugu baaqaynaa in ay dhammaan gacmaha isqabsadaan, in ay jeebkooda iyo qalbigoodaba furaan, inay ummaddaasi dhibban aynu gargaar waxaynu gaadhsiin karna gaadhsiino, ilaahayna subxaanahu wa tacaala u barino, inaguna dadaalkeena aynu muujino. waa maalintii runtii naxariista ummadda muslimka isku haysa ay muuqan jirtay. waa maalin
ay tahay inaan ummada maanta waxba laga reeban ee la bixiyo gacantana la furo. Haddii ay sidaa tahay, waxaan jecelahay anigu weelka wax laynoogu soo ridayo iyo meelaha xisaabaadka inaan nambaradooda sheego. Xisaabaadka waxaan jecelahay saadka dadku ay aada u hayaan, saadkan ugu horreysiinayaa, waayo ka yar baan doonayaa ee iskuulka dhigta iyo ka weyn inay labaduba ka qayb galaan. Saadka nambarkiisu waxa weeye 4-7-2-2-2 ii dahabka. Nambarkiisu waxa weeye 5-4-2-5-2-2 oo ku iibsa ah. Dahabshiil akoontkiisa haddii lagu soo shubayo waa 20,500 2-5-2-5. Daarasalaam bank waxaa lagu soo shubayaa 6-1-6-7-5. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaynu aada uga farxin doono dadka dhibta badani ay ku dhacday, abaartuna ay ku habsatay, akoonadaasina insha allahu ay noo buuxsami doonaan. Wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid ah deeqaasi raashinka ah oo ay u fidisay dadkaasi hay-adda Al-Hayaat Islaamiga Foundation ayaa la gaarsiiyey dad gaaraya ilaa 150 qoys oo ka mid ah dadkii iyagu barakacayaasha ahaa ee dhowaanta xukuumadda Soomaaliland ay ka rartay barkadda kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa, isla markaasina la dejiyey goobo lagu talagalay in Soomaaliyeed looga diyaariyey darafka bari ee magaalada Hargeysa. Deeqdan isugu jirtay cuntooyinka noocyadooda kala duwan ayaa ugu horreyn munaasabadda qaybintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xaafadda cusub ee Jimcaale, isagoo sheegay in deeqdani wax badan ka tari doonto baahiyaadkii ka jiray xaafaddaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cidii ka qayb qaadatay barnaamijka maanta ugu joognay isaga ahaa barnaamijkaasi muddo dheer soo socday gabagabadiisiiaaaskii aynu maanta magalasa gabagabadii taagan nahay. Ilaahay ayaa mahadnaqaya, waxaan ka baryaynaa maamulaha hay-adda Al-Hayaat Islaamiga Foundation Sheikh Shucayb Yuusuf Ibraahim ayaa isaguna tilmaamay in deeqdaasi aanay ahayn tii ugu horreysay ee ay bixiyaan, isla markaasina dadka danyarta u fidiyaan hase ahaatee ay ka shaqeeyaan arrimaha samafalka iyo sidii gargaar loogu fidin lahaa dadka iyagu danyarta ee aan awoodaynin dhaqaale ay ku kabaan noloshooda. Maanta halkan aynu joognay waa xaafadda Jimcaale ee laga soo xiro dadka barakacayaasha. Waxa halkan aynu ku gudoonsiin doonaa insha allahu tacaala qoysaska degan xaafadan oo ka kooban 150 qoys raashin aynu ugu talagalnay dadka masaakiinta ah ee barakacayaasha ah inaynu markaa kaga qayb qaadano waxtarkooda. Raashinkan waxaa soo gaarsiisay hay-adda Al-Hayaat Islaamiga ama Al-Hayaat Foundation iyadoo markaa ku tala jirta wixii waxtar ah ee ay soo gaarsiin karto dadka danyarta ah ee xaafadan degan inay markaa soo gaarsiiso. waxaa hawsha markaa aad iyo aad uga soo shaqeeyey kuna mahadsan wasaaradda dib u dejinta oo in fara badan aan ka wada shaqaynaynay howlaha waxqabadka. sidaas leeg waxaan u mahadnaqaynaa baasmaha Al-Hayaat Foundation UN Habitat Type oo waxa weeyaan dhistay aqalladan dadka masaakiinta loo dhisay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. ugu dambayntii waxaa iyadana mahadnaq iska leh oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag uga baryaynaa dadkii mutabarriciinta ahaa ee soo bixiyey tabarucan oo ay waxa weeyaan ugu horreyso jamciyata Daarul Bir Al-Imaaraat Al-Carabiya Al-Mutaxida oo aad iyo aad markaa waddanka u soo gaarsiisa kaalmooyinka iyo waxa weeyaan mucaawinaadka ay u baahan yihiin dadkeena baahan. gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdinaasir Xaaji Daawuud ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey. runtii farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda dib u dejinta, dib u dhiska iyo dib u habaynta Jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu maanta aanu arkayno dadkii aanu ka soo rarnay kaydka biyaha magaalada Hargeysa dhowr cisho ka hor oo aan u soo rarnay deegaankani cusub oo ah Jimcaale. aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay in maanta Al-Hayaat Al-Khayriya oo ah jamciyad aada iyo aada wada shaqeyn ula leh maaragtay in wasaaradda
جمهوريه الصومال والمغرب المنتج جمعيه خيريه ادو غارسيسه دوال بلن وحنا هي وحفر حسن هي جمعيه وحنا هي جساكن الله خير الى خير اللي نسيه دين عاكلانا ديق راشين ايا وحلا غارسي ديقان كترسان قوبل كقبيلي او كميدا ميلاها اي اباروه سامين توين اي كوياشين واربحنا مورتاكو سابسان انا وحيو دعضي السيدان deeqdani raashinka isku jirtay deeqo kala duwan oo ay soo kala dhiibeen jaaliyada Saudi Arabia wasiirka maaliyadda ayaa maanta la gaarsiiyay deegaanka ka tirsan gobolka Gabiilay oo abaartu si baan u saameysay taas oo guud ahaan dadkaasi ay ku nool yihiin xaalad adag oo dad iyo dunyada faraha ka baxday iyadoo taala uu lagu garbaxo isla markaasina inta badan ilaahay dadka nimcada gaarsiyo ayaa intii la gaarsiiyay ahayd inta ugu liidatay maayirka magaalada Gabiilay Aamiin Cumar Cabdi xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe gudoomiye xigeenka gobolka iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo soo gaarsiisay waxay isku nimid inaan si gaar ah marka hore ugu mahadnaqno uguna ducayno wixii duco loo oranayo waa la yiri dadka muxsiniinta ah iyo dhablaha muxsinaadka ah ee muuminaadka ah ee koo ka aqaalaan kaan maanta qaybeyna soo diray kana soo diray magaalada la yiraahdo Jubeeliyo iyo Tahraan lacagta $10,000 oo ay ku soo hagaajiyeen wasiirka maaliyadda oo dadkan maanta gobolka ku nool ee abaareysan ama hore wax soo tartay ama hadda wax soo tartay aynu maanta u joogno taa dumarka muxsiniinta ah ee reer Saudi Arabia Jubeil iyo Tahraan $10,000 kusoo deeqay jazakumullahu khayr baan leenahay dumarka Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr leh idin geliyo waxaanu joognaa tuulada Goray oo aanu ku qaybinayno raashinkii 450 qoys aan ugu tala galay sagaashan qoys raashinkood ayaanu ku dejinay Goray oo naga gudoomeen deegaanku waa ku mahadsan yihiin waa kan abaar adag baan ka tagan gobolka weliba siiba Goray ahaan hablaha carabta jooga ee soo direen aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa ee dadkoogii iyagoo dibadda jooga soo xasuustay maadiga arkayaan maanta raashinkuna soo gaadhay aad iyo aad baan ku mahadcelinaa ugu sii hooseyso aad u xushaan oo soo saar insha Allah marka nagala wareega sagaashankii qoys raashinkooda daan oo aad maanta abaaraha jira awgeed aad noogu keenteen raashinkii xalayna biyo loo dhalaw nugu biyo la keenteen waad mahadsantihiin waanu idinka gudoonay waxaanu joognaa deegaankii idhanka halka waxaanu ku wareejeenaa deegaanka idhanka raashinkii noogu tala galay daan ugu mahadcelinay waajihay hablahaasi dadkoogii soo xasuustay aad u baahnaa iyo aad u jilicsanaa waxaanu leenahay ilaahay basbasiyo barwaaqahid ku nooleeyo sidaa iyo si ka fiicanna waanu idinka sii rajaynaynaa inaad naga soo caawisaan hablaha reer Soomaaliland ee gobolkan ka soo jeeda Sacuudiga jooga aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa waa idinka arkaya wixii aad soo dirteen wixii lagu soo bedelay inaanu joogno dadkii aad soo dirteen dadkii aad u damqateen dadkii aad jeebkiina aad idinka soo saarteen wataa jawaabteedii annaguna sidii aad noogu soo hagaajiseen waanu keenay halkii loogu talagalay ee baad ku jirtay idinkana waxaad leenahay halkii aad ka soo saartaan ilaahay wax khayr qaba idii geliyo waa nimcaan dheeg Ibraahim TV qaranka Gabi wararka kale ka imanaya daawadeyaal gobolka Awdalna waxaa ka mid ah wacyigelinta diiwaangelinta kaarka codbixiyaha ee gobolkan Awdal deegaanadiisa kala duwan ayaa waxa hawshaasi ka shaqeynaya haween iyo dhalinyaro iskood isku xilqaamay inay dadweynaha ku baraarujiyaan inay qaataan kaarka codbixiyaha haweenka mutadawiciinta ah ayaa waxay dhaliileen hay'adaha NGO-yada ah ee wacyigelinta loo xilsaaray iyagoo sheegay inay ka gaabiyeen qaabkii loogu talagalay inay dadka ku wargeliyaan inay qaataan kaarka codbixiyaha haweenka mutadawiciinta ah ee iskood isku xilqaamay ayaa waxay hawshan wacyigelinta codbixiyaha dardar xoog la geliyeen uguna kala anbo baxeen waqooyiga iyo galbeedka magaalada Boorama
ee ka socoto diwaan gelinta kaarka cod bixiyaha Soomaaliland aha waxaan ugu dhacay waxaan filaneynin arur cid la joogta iyo wax laaliye waxay diwaan geliyaan dad la ayaan tagnay marka waxaan leeyahay commissionka qaranka mishka qaranka waxaan ku codsanayna goobaha dadku ka hayaameen ee dadkoodi ka maqan yihiin in loo raro goobta dadku joogan si degdeg ah weeyaan waxaan soo aragnay goobahi ugu dad badnaan jiray magaalo mooyaane sheegi miil odanayay waxaanu tagnay dhirtii iyo dhulkii iyo dhagaxii isku ekaade waxaanu sheegaynaa hadaba qurba joogtay ganacsatada iyo dawladdaba waxaanu sheegaynaa ummada in la soo gaaro ummada in la soo gaaro goobuhu aad bay u yaryihiin goobuhu aad bay u yaryihiin dadkana kuma fila dhul badan oo shalay waxaan soo marnay sanduuqyo cidlaa dad ku codeeya ka qaata warqadaha ayna joogin waxaase dadka ugu baaqaynaa baaq guud somaali dowladda somaalilandba qurba joogta ganacsatada dadka wax ka go'aan inay abaartaa dadka ka soo caawiyaan saraakiin jacfar xaaji bashiir telefishinka qaranka magaalada boorama waxaana ka soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin kala duwan waxa aanay dhammaantood sharaxeen sida loogu baahan yahay in dalku yeesho maktabad qaran oo ay ardaydu wax ku akhristaan waxaanay sheegeen in loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhismahani isagoo waqti xaadir kani dhismahani maraya meel wanaagsan ayaa guud ahaanba mas-uuliyiintani ka soo qayb galay waxa ay fariin u direen shacabka jamhuuriyadda soomaalilan iyagoo xusay in loo baahan yahay sidii maktabadani qaranka ay u noqon lahayd mid ay yeeshaan shacabka soomaalilan iyo ardayda guud ahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay wax ugu akhrisan lahaayeen waxa aanay cod dheer u direen guud ahaanba qurba joogta iyo cid kasta oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland u dhalatay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waxaan halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Axmed Daahir oo ah guddoomiyaha maktabadda qaranka waxaan u fariin u diray bulshada Soomaaliland cimiga shubkii la shubayey oo maanta inoo bilaabmay dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin iyo culimmo ayaa soo booqday waxaa marka u horreysa mahadle ilaah subxaanahu wa tacaala hawsha oo aynu ka bilownay meel aad u hooseysa maantana meel wanaagsan maraysa aynu filaynaa inaynu waqtiga xagaaga la furo haddii alla yidhaah xukuumaddu kaalin weyn bay ka qayb qaadatay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha dhulkan bixiyey budgetkii sanadkan way ugu dareen waxaanu rajaynaynaa inuu bilaa soo socda inaga dhammaado qaybtii koowaad ee u horreysay insha allah haddii alla yidhaah dawadinka arkaya waa meel ummaddu wada leeday ha laga wada qayb qaato insha allah wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Kaysar Cabdilaahi ayaa madashaasi ka hadlay waxaanu yidhi runtii geesiga wadaniga ah ee runtii muxuu ahay dadaalka badan Axmed Daahir Cilmi oo fikraddii uu muddo dheer ku tahamayey runtii maanta aynu aragnay midhaheedii wax yar inooga dhaman yihiin runtii wuxuu tusaale u yahay in qof kasta oo inaga mid wax qaban karo uu riyadiisa muxuu ahay hirgelin karo waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo iyo guud ahaan xukuumadda oo runtii go'aansatay boqcaddan muhiimka ah ee afarta waaxood ee Hargeysa ay iska soo gaari karaan dhallinyarada meel kasta ku nool caasimadda joogta iman karto bartamihii caasimadda ah ee muxuu ahay laga bineeyey ee maktabaddan muxuu ahay runtii noqon doonta mid caalami ah oo ay dhallinyaradeenna muxuu ahay jiilalka istaba socda ay ka faa'iidaysan doonaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka wuxuu jeneraal Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyey maktabadan qaranka waxaanu sheegay inay tahay wax uu leeyahay qaranka Soomaaliland loona baahan yahay in la wada ilaashado iyo welibana sidii looga wada qayb qaadan lahaa si kastaba ahaatee dhismaha maktabadan qaranka ayaa waqti xaadirkani maraysa meel fiican waxaana iminka la shubayaa dabaqii koowaad haddaba waxaa muhiim ah in guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay guntiga dhiisha iskaga xili lahaayeen loogana wada qayb qaadan lahaa dhismahani maktabadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si dhaxalgal iyo faa'iido ugu noqoto guud ahaanba ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana loo baahan yahay guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen library-gani waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil telefishin qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland waxaa ka mid ah Bare saabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta ka warbixiyay amarro cusub oo ka soo baxay xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo lagu mamnuucayo cawskii loo iibgeen jiray dalka Soomaaliya inuu dariskan nahay gaar ahaan maamulka Puntland Bare saabka gobolka Saraar oo maanta ka hadlayay kulan ballaaran oo la qaatay sidooyaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saraar waxa uu si adag uga hadlay isla markaasina uu ku adkeeyay saraakiisha booliska iyo dhammaan
مسؤوليينتا لامها الدولادا إن ماان تلقابي لابولا ممنوعي لماان با عوسكي وبيحي جري دالكا سوماليا وحالكن أنكشيغية عوسكي تاركي وسوغاري بوليسكي يو غوالكا وسوغاري عوسكي أسنا دباتا بضن بكوهي حولا داغتا يو قرنكا با بكوهي وبحي بوصاصي دالكا وكبحي قرعسي بوا وحن أدو أدكينيا وأن أدو أدكينيا إن عوسكاسي لتشوتيو وأن أوغبحين دالك وحنان يعني ديري قلينيا بلا صابضة يو تلياشا قيبها بري قحي أي يا يو واجبات كو يسيس عري ويا نو برتك يبا دو كتلا لكن دالك إدى باش وحكتي هاوشا كجرتي هاوشا كعيسا كونياشا أيوة واجبات كو أدو سارية دينا عكلا برساب كقبل كسرار وحوك حق ورمي مشاريع دي هورا مرينة دي ومدحوينها جمهورية دي سومالي لان وقود دي غي قبل كسرار أو برساب كو تلمامي انتو دي بدنا دي كهير كشي قبل كسرار سقو تلمامي انتا دي مانا لا في عجان سيدا قود اخصاها بدنا يقو بلا مان قبل كاني عن ساق كشي دينا يو هل كان لغو إعلامينا يعني هورا مركي قرن كان مدحوينها جمهورية دي سومالي أحمد محمد سيراي كودي amba oo dadka u sheegay inay dadku wax qabsan karaan ee hormoodka ugu ahaa wax qaladka ee dawladnimo iyo horumarka qaranku ee mashaariic badan baan soo gaaray oo wax la dhagax dhigay iyo wax dhismaba ah iyo wax la dhisayo gacanta lagu hayaa ee waa uga mahadcelinaynaa dawladda aad baan ugu mahadsantahay waa waajib ay dadku ku lahaayo gudatay ee anaguna waa fududeynaa kulba wixii yimaada جامع بوضع دي تي في قرنك سومالي لان عينبا حال كووركات كالسعطان واتلفيشن كقرنك جمهورية دا سومالي لان حانو تيسا مقالة دا استقام هاتنا داو ديالكو سولو وادا قيبا كميدا وراركي دي ببادا إنك بدن سقالي لباتن روحيا كل انتي غرحيا آد حوق بدن او كدعي مقالة دا عنكارا اوادن كتوركيغا qaraaxyadan oo ay ka dambeeyeen xoogaga kurdidu sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha wadanka Turkigu ayaa waxa ka dhashay khasaare aad u badan iyadoo dhinaca kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 ruux oo ku sugnaa goobtii qaraaxyadaasi ay ka dhaceen xoogaga Kurdistan ee ka dagaalama bariga fog ee wadanka Turkiga ayaa sheegay in ay laban laabi doonaan weerarada ay ku hayaan ciidamada militaryga wadanka Turkiga iyadoo saakana la sheegay in qaraax aad u xoog badan oo ka dhacay goobtii shalay uu qaraxaasi ka dhacay ay ku dhinteen 7 ruux oo hor leh oo ku dhintay qaraxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay wadanka Turkiga. Dawladda Turkiga ayaa sheegtay in ay weerar military oo aad u xoog badan ay ku qaadi doonto xoogaga Kurdistan goobaha ay ku sugan yihiin ee waqooyiga wadanka Suuriya iyo qayb ka mid ah wadanka Ciraaq. Dagaalada ka socda wadanka Ciraaq iyo Suuriya ayaa wax laga cabsi qaba marka in ay fidaan isla markaana wadanka Turkiga iyo Saudi-gu ay ciidamada dhinaca lugta ah ay u diraan goobaha ay dagaaladu ka socdaan gaar ahaan waqooyiga wadanka Suuriya. Hogaamiyaasha dalalka ku jira ururka midowga Yurub ayaa shir madaxeed ballaaran oo ay isugu imanayaan wadanka Belgium kaga arrinsanaya arrimaha wadanka Britain in uu ka sii mid ahaado ururka midowga Yurub iyo inuu guud ahaanba isaga baxo dalka boqortooyada Ingiriiska ururka midowga Yurub. Qodobba ay soo jeedisay dowladda Britain oo la hor dhigi doono hogaamiyaasha wadamada Yurub ayaa wuxuu u dhigan yahay in qodobba aad u muhiim ah ay markaa wax ka bedelaan si wadanka boqortooyada Ingiriiska uu ugu sii jiro ururka midowga Yurub. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ah in la xadido dadka reer Yurub ee ku soo qulqulaya dalka boqortooyada Ingiriiska isla markaana lagu adkeeyo waxyaabaha tabarucaadka ah ee la siiyo dadka marka ka yimaada qaybaha kale ee qaarada Yurub. Qodobo kale oo ay ka mid yihiin in aan wadanka Britain lagu qasbi karin lacagta loo yaqaana Yurub ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay qodobada aadka u waaweyn ee lagaga hadli doono shir madaxeedkan ka furmay wadanka Belgium. Wadanka boqortooyada Ingiriiska ayaa shuruudo adag ku xiray in uu ka sii mid ahaado ururka midowga Yurub iyadoo la filayo in afti loo qaado sanadka 2017. Wararka kale caalamkana daawadeyaal waxaa ka mid ah dabeyle aad u xoog badan oo duufaano wata ayaa ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolka Scotland ee wadanka boqortooyada Ingiriiska. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegay inay ku dhinteen tiroba ilaa 3 ruux iyadoo ay adag tahay baa la sheegay in marka la gaaro gargaar bini aadanimo oo degdeg ah goobaha ay ku dhufteen dabeylahaas duufaanada wata ee ka qarxay
qayb ka mid ah gobolka Scotland. Duufaanadan ayaa sidoo kale waxa la sheegay inay ku dhufteen qayb ka mid ah xeebaha ku yaala dalka boqortooyada Ingiriiska. Halka daawadaal waxaan ugu dhamaaday warbixii dalka dibadda baan idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waan ugu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmariye dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaanu daawadaal idinkaga tagaynaa inta aynu aragtay noocano kale hawada ku kulmayno. Sida ayay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.